السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يا شقي ما بدا جمعه وناكسن سدو كلا كلنتي وناسن كون سو دواد برنامج كايدو كل وداغنا شيكوين حساب بدن اي بول ودكي كونفر هندي ما حك عصب فضلا داود هدي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو صار صاحب بدا جوجتنا وخير مقال كنا لا غري وانا كوما سنتي وانا غانو موجسين عيوانا وحا يست فيلم كتميل كي اول تايم بلاك باس كان نقدا لو مغعاب بنيا سيلفان او سينما فينال لو صفصح او تي تي غار اهم برت امازون برايم فيديو لكن نظام كي وحا لو صفصح هاد كو لو صفصح فيلم كي جي او شابتر 2 او كو ادن بيبر فيو oo duucan filmku ku jira Amazon Prime Video laakiin macaamiisha xitaa uma kacaayo kali waxa daawan kara qofkii lacag dhiibto oo markaas dabcan filmku shubta ayaa daawan kara waxaan lagu daawanayaa 199 rubi sida haatan shaac laga qaado ku dhawaad $2 meelahaas hadii aad dhiibato Amazon Prime Video asrinta kale ahana kaga daawanay waqtigu uu soconayo 2:45 daqiiqo markuu ka dhamaado kadibna waa laga xiraya nidaamkaas ayaa dabcan hal todobaad lagu daawan doonaa kadib todobaadka dambana toos ayaa Amazon Prime Video lagu safsaxa oo macaamiisho idil oo subscribe ka daawan karaan filmkan tamil iyo soo kala talugu afkanadi af malayalam ayaa lagu soo galiyay barta Amazon Prime Video saadartay waxaan rajaynaynaa aflaad tagsaan ugu soo foolay in af Soomaali laga soo dhigi doono badii OTT la soo galiyay way sahlanta in la helo ama qaab renta lagu soo galiyay ama qaab toos la soo galiyay waxa muuqata Amazon Prime Video in filmkan la soo galiyay dhawaan ahil doona asigu af Soomaali ah saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadanay update ka filmka Bunyan Silvan muddo aan bilad ganacsigiisa ama 4 todobaad muxuu sameeyay filmkan u suura galay lacagta nadiifka gudaha Hindi oo language wuxuu soo xariyay 262 karar sidoo kale dabcan canshuurta ka horna wuxuu keenay 308 karar ayuu soo xariyay suuqada caalamka wuxuu ka soo xariyay 168 karar ganacsigiisa guud world war grossna filmkan wuxuu maray 475 karar kani wuxuu noqday all time blockbuster waxa la leeyahay haatan 500 karar uu ka gaabin doonaa markii laga cabir qaato diiba OTT todobaadkan la soo galiyay waxay ka dhigantay ganacsigiisa 485 karar ama 480 karar uu ku istaagay laga yaabaa saadartay marka Bunyan Silvan waqtiga aan daawan lahayn ma dheer sida haatan muuqato dhinaca kale isla ciwaanada OTT waxaa qayb ka wiilka lagu magacaa Kartik Aryan filmkiisa Freedio 4:00 koor shaac la qaaday dabcan laga daawan doona barta Disney Plus Hotstar maanta waxaa laga soo bandhigay kaartadan ajaaibka badan filmkan waxaa director ka ah Shayshanka Qooshaan ninka lagu magacaabo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Alia F ama Alia Frantuela ayaa atirisha kuwaad ka ah Kartik Aryan filmkan wuxuu ku matalay doonaa door aan waligiis looga baran kaartada qof kasta ka yaabisa ninkan ilka faalsa ama gashara baa soo dadka u qaniino waa la fahmi la ayaa kulli dabcan Friday waa film cabsiiq ayaana isku jirto xoogaa action uu leeyahay mashruucana dhawaan sida uu dhaqsiyaha badan ayaa shaaca looga qaadan doonaa xilliga laga daawanayo barta Disney Plus Hotstar marka coming soon ayaa ku qoran dhawaan sugan doonaa aktarka haatan lagu baadi goobta dhalinyarada Bollywoodka kaasoo dabcan filmkiisa ugu dambeeyay dhamaaka OTT-ga blockbuster ka noqday sidoo kale filmkiisa Bollywood ayaa tuu asagana blockbuster tiyaatarada ka noqday hadda waxaan sugnaa waxa ay Friday ee xilliga aan daawan doono ina akala saaxiibada qiimaha badan Katrina Kaif fi jeesata betu filmkooda la wada sugaa Merry Christmas oo qorshe ah 3-da December ee dabcan todobaad Christmas sanadkan ugu dambeeyay in la daawado haatan waxa la sheegay filmkan dib u dhac ayaa ku imaanayo sababtu waxa lay saaxiibada qiimaha badan filmkan wuxuu goobta u baneynaa filmka lagu magacaabo Circus oo hoggaamiye ka yar Ranveer Singh Rohit Shetty oo director ka ah Ranveer Singh Double Face ama labo wajiga ku matala waxa ka dhigantaa marka waxa lay Christmas ka waxa ku baashaalay Rohit Shetty Ranveer Singh filmkooda Circus halka waxa lay dabcan Merry Christmas asigana dib loo dhigay in aan kala saaxiibada qiimaha badan Tiger Shroff filmkiisa gani baad asigana waxa lay laga yaabaa dib in loo dhigo inkastoo clash ka uu qayb ka noqon karo laakiin lama hubo waxa laga yaabaa lay dabcan dib in loo dhigo oo sanadka dambe ada si kastaba ahaata Katrina Kaif filmkeeda Merry Christmas dib u dhigatay oo goobta waxa u banaa Circus oo Rohit Shetty iska leh Ranveer Singh oo gaamiye ka la hubo in la daawado 3-da December halka gani baad asigana laga yaabo in waqtigaas imaado ama dib uu kaga dhaco waxaan kala soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan ciwaanada qayb ka thala Ajit Kumar asigana wuxuu leeyahay dagaal aan diyaar u ahay sababtoo wuxuu sheegay feestada Bengal inuu san u dhaafin saaxiibkiisa talabti Vijay saadartay marka tamin la duu waxa ka jiri doona epic clash ama dabcan isku dhac taariikhi ah oo dhaxmari doona labada superstar ee haatan ugu awooda badan markii meel iska dhigo Rajinikanth xisaabta lagu dareenin sababtoo Rajini waligiis waa always number 1 wixii ka soo haraa tartamaan saadartay marka talabti Vijay iyo sokala thala Ajit Kumar oo rival adag ka dhaxeeyo ayaa hadda isqaban doona feestada dabcan Bengal 17ka Janaayo sanadka cusub waxa la islahay Vijay kaligiis loo diin doona maalmi ugu dambeeyay waxa jirta xanku adane filmka lagu magacaabo Thunavu oo hoggaamiye uu ka Ajit Kumar wuxuu aadaa 6-da ka Janaayo ama dib ayuu kaga sii dhaca laakiin haatan tiimka filmkan iska lahab ugu horey producer ka Anke Boni Kapoor waxay sheegeen waqtigii lagu taagalay filmka inuu san ka baaqanin Thunavu oo la daawan doono 12-ka Janaayo feestada Bengal aragtidaada ka dhiibo dhankaatay haddu alla in ma feestada Bengal oo Ajit Kumar iyo Sokal Vijay tamin la duu ku dagaalami doonaan saaxiibada qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa filmka Kantara ciwaanada box office ka hadba dhinacu kanaga soo galaya saadartay haatan wuxuu qayb ka noqday 10-ka film ee lacagaha ugu badan soo xareen konfurindii iska leeyihiin ee luqadda afiindii lagu daawaday kadib markii 2-da dhamaystay filmka Rehab Sheet hoggaamiye ka yahay
قيبت أفين ديجان وكسو حالي صدن إلا بكر اللعاقة النظيف كأم سادرت فيلم كان سي أكسر أنتي كو صعدها تنهيد أيو كنقو قيبت أفين ديجان لما إلين كارا كانتارا وحالي وحو قارد دانا عمر إيهان جيسو كنتن كرر قيبت أفين ديجان لعاقة النظيف كأم ما دام وحالي فيلم دبعا رامسي تو إي ثانك جود سامين بدن إيو كويا لنوا فيلم كان او جناعسي جيسو اسكواتو سادرت صاحي بدا قيمة بدن فيلم كانتارا او جناعسي جيسو جود وال وار جروس لبات دبات كو جارس او ديوان غشان لبات بقول يكون تنكرر واسد حتى دبات ديبات إيدالان كهال لنا هاتن وحالي دبعا توب تان وحوكا سوغالي فيلم دا كونفور هندية إيه لو قد افين دي لغو داوة دا كواد وغل عكت بدن وحونا قدال اسكا مرسي فيلم كارتاجية او دبعا كو دوات سو حالي سيد او ديوان غشنات شاين لباتن كراري برم بلاها سادرت مر كانتارا قيبت افين دي لبات دو سارين لكن دمان لو قدها كري دوانا كالمر كالفيشو saddex toddobaad ee filimkan ka sii tilaabay ilaa afar toddobaad uu ku dhow yahay ciwaanada kala soo qaadan karno waxaa qaybkii Rose Judge oo dabcan hogaamiye ka mega star ka caanka Mamuti Theatre uu ka degi la'ayay kadib markii filimkii Monster uu fashilmo Mohanlal hogaamiye ka ahay Mamuti ayaa haatan teatrada inta badan loo wiciyay filimkii Rose Judge saddex toddobaad wuxuu soo xariyay lacagta nadiifka ku dhawaad 19 karoor ilaa 20 karoor intuu u dhaxeeyay dhankaasi kareelanka hadlana xunta malaayalamka sidoo kale tan filimkan suuqada caalamkan wuxuu ka soo xareeyay ilaa iyo dabcan 16 karoor gudaha hindiya canshuurta koor wuxuu keen 22 karoor ganacsigiisa guud wal war garoos haatan filimkan wuxuu maraa 38 karoor ilaa 40 karoor intuu u dhaxeeyay Rose Judge oo lagu qarash galay 20 karoor kani haatan waa super hit waxa la leeyahay markuu gaaro 10 karoor wuxuu noqon doonaa blockbuster marka Mamuti waqti dahab iyo dabcan bartan kaga jira laakiin saaxiibkiis Mohanlal way ku daadsan tahay asxaabta qiimaha badan soo qaadana filimada tamilka ee sardar iyo sokal dabcan lagu kala magacaabo prince maxaa u soo raagay ganacsiga sida haatan soo daabacay wala kala tagay laakiin update in sinina maadaama saaxiibada qiimaha badan hal toddobaad filimka lagu magacaabo sardar lacagta nadiifka gudaha hindi kaga soo xareeyay 38 karoor sidoo kale canshuurta koor wuxuu keenay 44 karoor bar ayuu soo xareeyay suuqada caalamkan wuxuu ka soo xareeyay 12 karoor filimkan wuxuu soo xareeyay 16 karoor bar ayuu sardar keenay muddo hal toddobaad ah ayadoo budgetkiisa leedahay waa 20 karoor saadarta ilaa 30 karoor inta u dhaxeeyso wuxuu noqday marka filimkan super hit ayuu noqday blockbuster ay u dalacay doona karti ayaa guuleystay dhinaca kale prince markii aan firno hogamiyo uu ka yeesiiba kartagiyan oo falab noqday waxa uu diiwaan gashan lacagta nadiifka ah gudaha hindi hal toddobaad wuxuu ka soo xareeyay filimkan 24 karoor bar sidoo kale canshuurta koor wuxuu keenay 19 karoor gudaha hindiya halka dabcan suuqada caalamkan aad ugu liito 4 karoor ka soo xareeyay ganacsigiisa guud wal war garoosna filimkan wuxuu soo xareeyay 33 karoor saadartay markuu xalay prince standardkii laga filay uu noqon waayay waa filim ka fashilmay ninka lagu magacaasiiba kartigiyan dhinaca kale aan soo qaadana filimkan lagu magacaa Black Adam iyo Walking Dead iska maxaa u soo galay markii aan fan 4diisa kuwaad filimkan 26 bishan October wuxuu soo xareeyay 3.3 milyan oo dollarka Mareykanka marka loo soo dhacu sameeyay oo 800,000 tan waxay ka dhigantay haatan muddo 6 maalmood markii aan soo qaadano ganacsigiisa waqooyiga America wuxuu soo xareeyay 80 milyan iyo bar dollarka Mareykanka halka sidoo kale suuqada caalamka uu ka soo xareeyay saaxiibada qiimaha badan 75 milyan ilaa 76 milyan intuu dhaxeeyo ganacsigiisa guud wal war garoosna haatan filimkan wuxuu maraa 160 milyan oo dollarka Mareykanka filimkan dabcan soconaya 2 saac iyo 5 daqiiqo oo ka mid ah aflaanta ugu waaweyn sanadkan la sugaa actionka ah The Rock oo ku xarakeeyay waxaa lagu qarash gareeyay 190 milyan oo dollarka Mareykanka waxaa la qabay wiiggiisa kowaad inuu gaari karo 200 milyan oo dollarka Mareykanka laakiin wuu ka gaabi waxaa muuqato wiiggiisa oo ay kaga dhimantay Khamiis ganacsigiisa markii la soo update gareeyay in toddobaadkiisa kowaad 170 milyan oo dollarka Mareykanka dibad iyo dal oo ku hakan doono kadib waxay ku xinaan doontaa second week endiga am week endigiisa labaad in dabcan lacaga adag uu soo xalay si uu darajadaas u gaaro ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa labada dabcan superstar laga dambeeyay dhankaasi Telugu Jiren JV iyo Raviteja oo iskaashanayaan hees kala kacsan oo daansigan caadi ahayn ayaa duubeen Raviteja wuxuu door adag ku leeyahay dabcan ka qaadan doonaa filmka Jiren JV hogaamiye kale lagu magacaabo Walter Viraya oo la daawan doona festival San Quentin 13ka Janaayo saadartay muusigista caanka DB Sri Barsaad ee haatan labadan wuxuu ka duubay hees kala kacsan oo filimkan dabcan lagu gadi doono sida caadiga Raviteja ee Jiren JV daansiga lagu magaro labadan filimkan waxay rajaynaa festival San Quentin sanadka cusub inay ku qabsan doonaan ugu dahan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xisaabadan Bollywood ki konfur hindi maxaa ka cusub intaas aan ku soo idleenana fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar waa ku mahadsantiin daawashadiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.